waxay tirhi gabadhaasi waa inay reerkani isaaq la yidhaa cid weliba ku jihaada oo daarood iska daayo soomaali oo dhammi isu soo raacdo ayo lagu jihaada de bal soo dir waxaad soomaali oo dhan soo dir bal ha nagu jihaadaani soomaali oo dhan iyadoo kaba afka ku laalaadinaysa baxaysa hadad run rabto cid dagaal nagaga adkaan karta iyo cidd dagaal waxnagaga qaadin kartaa ma jirto waay wada eeg wareernla daaromaloo dham ina weerarkaadaad in la asuuqaahad gabadhaas madaxa duubanita waa kuledaa dadkanmuslin maaha qof muslina iyadu eegtowaa xujaaana umad kalena waay kuledaha muslin xitaamaah haagu jiauaomaal oo dham hadaa isutimaaan cid nagu dhacdo nagu jihaadi karti cid wax naga qaadi kartaa tona ma jirto dayuuradaa iyo dabaabadaha markaa wadateen bay soomaalidii kale aada khiyaamayseen baa waxba naga qaadi weyda maanta oynu isku wada itaalnahay ayaad leedahay waxbaan kaa qaaday amaangu aa de macnii anigu aaban dowlad ahay oon ciidamo haysano ayaad leedahay kaalay of ku jihaada bal soo dir soomaalia o dhan aan nugu jihaadi

waa qof dumaro aad u xanuun arsa xanuun reer isaaq layaadaqabta gabadhaas waxaan daawaday waraysi laga qaaday sadx l ilaa saddex wi ka hor dhowr video ay leedahay oo waraysi lagaga qaadaybaa youtube-ka ku jira qofkaa dumar ahi waxa macnihii waxaan fahmay oo wareysigeedii iyo waraysiga ninka cabdiweli gaas la yidhaahdaba ka dhex fahmay oo ka dhex arkay

dagaalka markaynu somalilan ku qaadno waxaynu codsanaynaa oo dhici doonta inay ciidamada macnihi koonfur jooga in la keeni doono eesiseeyannmaianunidhaahno halkaana dagaal iyo baraya ka socota ciidamadan oo dhamina waxa weyan soomaali oo han iyo somaalia o dhan ina nabad ka dhaliyaan wey sidaa aawadeedcidamada amisom ha la keeno somalilan

siyaasiyadahoo ku soo jirtay baan filay mudo imal in badanbaan erkaaanaqofwaxay en... fahmi kari weyday inaanay qaramada midoobay iyo maxaankuaahday afrikaankan iyo waxaan ay sheegay soo dhame ay ogyihiin oo ay la socdaan soomaaliya iyo somalilan somali, iyo geeska afrika waxa ka dhacaya in ay taako taako ula socdaan inay og yihiin cidda somalilan weerarka kusoo qaaday iyo cidda duulimaadka ah waxay garan la dahay inay laascaanood dha, ahayd haddii xitaa somalilan iyo soomaaliya aanay kala bixin inay laascaanood ahayd magaalo soomaaliyeed oo nabad qabta oo maamul ka jiro oo maxni aanay wax dhibaatihii ka jirin oo marka haddii ciddii weerar ku qaada in la ogyahay oo lala socdo waxaa keliyahoo isdhacsiiyeen meeshan waxaynu odhanaynaa beelbaa beel ku duushay isaaq baad daynalaynaya isaaqbaad dadka yegilayay sidaa awadeed ciidamahanala sii marka ilaa intaad leedahay siyaasada soomaaliya aan ku jiray oo waxbaan ka ogahay ma waxaad fahmi kari weyday inaad xitaa dalkan loo macnhi u yahay dhulkani dhul ammaana oon la oggolayn in meel ammaana weerar lagu qaado oo dad lagu laayo waxaad fahmi kari weyday inay dadkani la socdaan oo ay og yihiin ciddii meesha dadka ku leynaysay cid ay tahay ma waxaad is tidhi oo keliyaata oo aad isku qanciseen caalamku waxaynu loo hortagay inay somaliland tahay waxa weweerarka ku qaadaya waxaa dadka laynaya dabeedna intaasaan aylaga afrisanaya miyaanaad ogay inay ummadu baadhitaan samaynayso inay dadkani dad caqlila yihiin in dhibaatada afriko ka jirta lala wada socdo inaanay macnii si howl yar cidna dembi la isaga saari karin ee wixii la ogaan karo oo la hubsanayo waxaad filaysay intaad maalin dadka ku layso ama aada dagaal geliso ina amisom laguu keenayo

soomaali oo dhamme iyadoo kaba afka ku laalaadinaysa baxaysaa dad run rabto cid dagaal nagaga ka adkaan karta iyo cid dagaal wax nagaga qaadi kartaa so, ma jirto annagu markaanu dagaalanay ee ay soomaali oo dhamme isuka aya so, ra soo raacdeen waanu dagaalanay laakiin xuduuddayadii maanu dhaafin waxa aad akhriyaysaan waxa aada dhuraysaan halkaasaa dad lagu xasuuqay halkaasaa kun lagu dilay halkanaa maali intaa lagu odela caalamkaa sheegila wareeyayaasha caalamkaa joogay cid kastaa joogtay baadhitaana laga sameeyey cidaan idinka ahayn oo sheegaysaa ma jirto magaalooyinkayagii baanu xoraynay dadkayagii baanu xoraynay halkaasaanaanu fadhiisanna taaka umaanan dhaafin ummad kale laakiin ciil iyo cuqdad baa idin haya

de kal ngu jiaa ku dhace nugu jihaadi kara cid nagu dhacda ma jirto soomaali oo dhammi hadaa isu timaadaan cid nagu dhacdo nagu jihaadi kartid wanaga aadkartj dayuurada iyo dabaabadaa markaa wadateen bay soomaalidii kale aad khiyaamayseenba waba naga qaadi weyd maanta aynu isku wada itaalnahay ayaad leedaay waxbaankaa adaamaangu andowlad ahay oon ciidama haysano ayaad leeday kaalayoo ku jihaada balsoo dir soomaali oo dhana nugu jihaade annagu gardarro ma naqaano ummadda ilaahay xuduuddooda kuma gefno sida xoolaa isagama soconno dadka xeryahooda ma galno laakiin xuduudda yada cid soo geli kartaa caashay ma jirto soomaali aada beer la xawsan karta iyo calanka beenta aad la wareegaysaanna cid idinka yeelaysaa ma jirto soomaalidii kale idin baratay soomaalidii idin kale idin baratoo beentiina baratay oo calan buruugood cid u soo huwan kartaa ma jirto ood imadda ku beer laxawsan kartaa cid kaa yeerayso dambe ma jirto marka adiga halkay taagay ku dhigtaba waxaad jira annagu dagaalka waa ku jirna haddaanu annagu wersan gelinay dagaalka waa ku jirna de waaruno waad ku jirta anaaban diiddanayn inaad ku jirto

reerka aad isaaq ku sheegaysa horta isaaq meesha maba jiro oo isaaq kula dagaalamaya ma jirta dawlad baa jirta ciidanka daarood ee dhubahanta ka mid yahay mana kuwawarsangeli ka mid yihiin e kuwa manasamaroon ka mi yiiin iaaq ka mid yahay marka umad dowlad baa la dagaalamaysa laakiin idinku waxa iska dhaadhiciseen oo baraha bulshada lasoo fadiisataan isaaq baanula dagaaamana laakiin isaaq marbaa lala dagaalama

oy dumarku lahaayeen nainaga siiya nahoy u tuura ayay u tuura maxaanku idhahdaa y garamada ha gashadaani kaisaaq ayaanu dagaal ku qaadayna dee waad soo qaaday waad soo qaaday maanta waxaad tidhi boqol inanbaana laga dilay inamadii idinku aalayseen raggii idinku aalayseen ee talaxumayaasha dadka talada xun ee reerka siyaasiyiinta u e ay isku raaceen inaad dadkaa laysan si somalilan loo saaro way fashilantay somalilan lama saari karo caalamkuna maaha macni dad jaahiliina oo been loo sheegi karo waa dad baaritaanna samaynaya boqolkii inanee tidhaahdeen waa la dilay hadda kumanaan buu dilku maraya ciidamadai qarankaee ka hortimaadeen oo la dagaalanteen dagaalkai hadda kumanaan buu maraya maxaa xala ma halkaasuumbaad ka lahaanaysaa macnihii i saxbay ahayd in la yidhaahda galadagaalka de galadagaalka buu yidhi dabeedna waa taas geerido aad waxay maraysaa kubana marka inaadeeray meesha tan dal aad leedayna ma jiro sool iyo sanaagna ma sheegan kartid been ha isugu sheekaynina sool iyo sanaag waxbaa ka degtaan inta badan macnihi garaadxumada iyo caqlixumada qofkaa dumaree wey waxay jirimiya maqraysa وحيت الساق والسومالية وحي كده بقول كي لبات سغاليا لبات معاني معاني اضو وين بنت انت لقل صافر يصو وحي اذلو قا وحن مغلط يدي باريكي الدولة دي سياد ده ري ماركو دي توبيا دا غاركا لقالي ايا وحن لي دي انباساتور راضي راقب مالها وفردي اي وده ماذا كلي

marka macnihii w waa caqli xumo weeye somalilan caalamku wuu og yahy inay meel nabadi ka jirta ay tahay caalamku wuu og yahay maxaanku d intaa idinku burcadbadeeda samaysanyseen shabaabta samaynayseen bala waxaas oo dhan somalilan waana ka faya qabtay dalkeedana way ka ilaalinaysay caalamkana inuu ugu abaal gudo ayay ahayd oo loo abaalgudo somalilan

somalilan maanta isaaq la dagaalami mayside somaalilan baad la dagaalamaysaa maalintii aad isaaq da la dagaalamayseennakamaad guulaysanay isaaq baa kaa guulaystay fartaad dhexda ka qaniinsantahay oo ciilbaa ku haya dowladii soomaaliyeed baa la ridaye daaroodka ahayd ayaad ku muusanaabaysa dowladii soomaaliyeed anagaa ridnay afka dhulka u dhignay ee siyaad bare soomaalina waa inay noogu abaal celiso weeye nagu abaal guddo waxaanu ka qabannay macnihii ninkii maxaanku dhahday ummada soomaaliyeed oo dhan dulmiyey ayaanu ka qabannay markaa soomaali abaal baana ku leenay laakiin adugu fartaad dexda ka qaniinsan tahay taasaad u barooranaysaa taana waxba kuma helaysid somalilanna dadka dhulbahante ee reer somalilan cadowna kuma aha dagaalna kuma haysa laakiin idinkaa la gooye